munaasabad lagu xusay maalinta ka hortaga xadgudubyada loo geysta haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray. munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay maalmaha ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, iyo haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tacdiyaasha kala duwan ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa munaasabadda looga hadlay sidii looga hortagi lahaa haweenka Soomaaliyeed tacadiyada ka dhanka ah ay mar walba la kulmaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Gobolka Banaadir ahaan nahay iyo tacadiyada ka dhanka haweenka oo aan leenahay magaaladan waa caasimad, magaaladan waa magaalo aad xadaari ah, mar kolina tacadiy ka dhacaan waa qasab. Waxaan uga baaqaynaa bulshada nala dhaqanka ee ah jenderka xaquuqda haweenka lagu dhowraayo. Waxaan leenahay baarlamaanka shabadka leh baasgareeya abiirkaas hortiina yaala oo ah inaan la qufsan gabar Soomaaliyeed marka la qufsadana aabuha iyo hooyada ayagoo dhowranaya magacayga iyo familkayga iyo tolka iyo qabiilka ay ceeba hulmaanayso xoogaa yaroo lacag inay qaataan, laakiin sharci haddii loo helo sharcigaasaa qabanayo. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in tacadiyo kala duwan ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Annagana tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay in gabdhaha ku nool caasimadda gobolka Banaadir aan aga hortagno wax walbo iyaga wax u dhimaayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka soo kabno waxbarashada, inaan ka soo kabno se ka mid noqoto gabadha gabar wax akrin karto, waxna qori karto, waxna taqaana la dagaali karto wax kastoo xadgudub oo gabar loo geysanayo. Dhammaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa ka soo qaybgalkiinni maanta munaasabadan aad ka soo qayb gasheen. Waxaan rajaynaa barnaamijkani wuxuu soconayaa 16 maalmood inay noqoto mid la gaarsiin karo bulshada oo dhan, eena noqonin mid laga aamusi karo. Maanta ah waa maalintii xuquuqdii gabdhaha la hayeen ama muwaadiniinta ee la hayeen oo xadgudub ah in laga hadli karo, la sheegi karo, lagana hortegi karo. Waxaan rajaynaa wax walbo ah in gabadha Soomaaliyeed ee ku hormarto ama loo geysto inaan ka aamusin gabadha Soomaaliyeed wixii loo geysto, haddii la aamusto dhibaatadaasi saameyn badan ayay ku yeelanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waalidiinta iyo dhammaan waxaan leeyahay gabadha Soomaaliya haddii guurkoo kale hadda sida la sheegay gabadha in lagu qasbin wiilkii aysan rabin, gabadha in la siiyo rabitaankeedii waxay iyada rabto in loola jeclaado, taasi xataa waxay ka mid tahay xadgudubka loo geysta gabadha in guurka lagu qasbo, gudniinka fircooniga in laga hortago, kufsiga in laga hortago, aysan gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanin dhibaato jirdilkoo kale. Iyadana sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed oo asayda loo saarayo iyada naftirkeeda in laga hortago, wiilasha Soomaaliyeed loo dhammaynin balaayada lala hortaagan yahay iyadana in la yareeyo. Dhammaan wax caqabadaha oo loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan xadgudubka gabdhaha loo geysanayo aan wax weyn ka bedelno, wax weynna aan u qabano insha Allah. Waxaana rajaynaa barnaamijkaneetina inuu noqon doono barnaamij wax ku dheef ah, waxtar leh, oo noqoto taariikhdana ay u gasho aynu ku yareyno dhibaatada iyo tacdiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan idinkugu hamalyeynayaa sidaad ugu soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqotaan, aad degmooyinka markaad ku noqotaan aad ka shaqaysaan caqabadaha dhibaatooyinka gabdhaha loo geysanayo, inaad diriskiina aad ka warqabtiin, inaad walaashaada dhibaataysan aad ka warqabtid, aad warbixinteeda aad soo gaarsiin kartid hay-adaha u taagan xuquuqa insaanka, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda haweenka oo u taagan sidii ajendooyin badan ee ka soo saartay gabdhaha
xadgudubkooda ayadana waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka gobolka banaadir. maalmahan ayaa waxaa lagu gudajiraa 16-ka maalin ee loo asteeyey kahortaga tacadiyada loo geysto haweenka. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.